galkacyo ama magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa galinkii dambe maanta lagu soo gabagabeeyay doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose kadib markii hore golaha wada tashiga qaranka ay u asteeyeen in 15ka bisha ee maanta la soo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka ka socda dalka. Galabta ayaa gudiga doorashooyinka Galmudug waxay qabteen 3 kursi ee ugu dambeeyay waxaana kuraasta la qabtay kala hayeen hoob 20-21-18 waxaana doorashadu ay ahayd mid gacantaaga kadib markii musharaxiintu u tartamayse xilkaasi ay u tanaasuleen 3 xildhibaan ee la doortay. 3 xildhibaan ee la doortay ayaa doorashada kadib waxay si wada jir ah u sheegeen inay waxay u qabanayaan deegaanada ay matalaan. Galmudug ayaa lagu doortay 45 kursi waxaana gudiga doorashooyinka ay sheegeen in Galmudug ay tahay halka maamul ee doorashadiisu ay ku soo baxeen muhaafadii mucaarad. Hoolka doorashada ee galabta ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, gudiga doorashooyinka heer federaal, xubno ka socda gudiga xalinta khilaafaadka iyo qaar ka mid ah bulshada Gaalkacyo. Maxamed Daahir oo ah gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Galmudug ayaa si rasmi ah u sheegay inay soo gabagabeeyeen 45 xildhibaan ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug, wuxuuna intaasi ku daray in xildhibaanada soo baxay ay ka kala yimaadeen dhinacyo kala duwan. Sida daraaddeed doorashada deegaan doorashada Galmudug ka koobneed 45 waxay inoogu soo gabagabowday si nabad ah. Waan 3 kursi oo u dambeeyayna waxaan qabanay maanta. Waxaa Ilaahay mahadiisa in gudiga doorashada Galmudug uu yahay deegaan doorashada ka baxsan magaalada Muqdisho ee ugu horeysay ee bilowday doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya, una yahay deegaan doorashadii ugu horeysay ee waqtigii loogu talagalay ku dhameeyay. Alxamdulillaah, aad ayaan ugu faraxsanahay, waxayna doorashadu noogu qabsootay si nabad ah oo nadiif ah. Waxaana Galmudug ka dhacay doorashooyinkii ugu adkaa oo laisla gaaray saqdii dhexe laisla dhaafay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay Galmudug tahay meeshii doorashooyinkii ugu adkaa ka dhacdeen uu nabadda badnaa. Axmed Safiin oo afayeenka gudiga doorashooyinka heer qaran ayaa sheegay, anagu haddaan nahay gudiga doorashooyinka heer federaal, maanta waxaanu soo gabagabeynay kursigii 200 iyo 500, waxaana noo dhiman 4-4 kursi ayaa doorashada dalka noo dhiman. Waxaanu soo gabagabeynay Galmudug maanta, isla maantana waxaanu soo gabagabeynay doorashada Koonfur Galbeed oo deegaan doorashadoodii koobaad ee 7 kursi ee u dambeeyay lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sidaad ka waraysaan, hore waxaan u soo gabagabeynay doorashadii beelaha reer Soomaaliland oo magaalada Muqdisho lagu qabanayay oo dhammaan 46 kursi, doorashadii beelaha Banaadiriga oo dhammaan 5 kursi. Waxaa dib nooga dhacay oonu ku boorinaynaa hadday tahay deegaanada iyo gudiyada doorashada maamul goboleedada ama dowlad goboleedada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle oo ay ku kala dhiman yihiin kuraasi magaalada Garoowe, magaalada Baladweyne, magaalada Jowhar, magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbahaare. Waxaan ugu baaqaynaa inay dedejiyaan doorashada halkaa ka jirta. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.